ururka dhalinyarada han iyo higs oo ah arday aqoonyahana ayaa waxa ay tartan aqooneed u qabteen ardayda dhigata dugsiga ilays ee xaafadda waaberi ee degmada warwood munaasabadan ururku soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay ahayd mid ay ku tijaabinayaan aqoonta iyo heerka uu dugsigani marayo odayaasha waxgaradka aqoonyahanka dhalinyarada ardayda iyo weliba waalidiinta ardaydaasi dhashay ayaa dhammaantood u mahadceliyey ururka han iyo higsi iyo weliba dugsigaasi ilays iyagoo sheegay inuu yahay iskuul markaasi waxqabad muuqda muujiyey. waxa weeye ahdaaftiisa waxa weeye kamid ah waxa weeye horumarinta waxa weeye waxbarashada iyo dardangelinta waxa weeye waxbarashada meel kasta oo ay joogto waxbarashadu in maadi iyo diiniba waxa weeye loogu tago. waxaa kaloo ururka ka mid a waxyaabaha uu rabo inuu waxa weeye ka wacyigeliyo bulshada waxa weeye dabargoynta waxa weeye dhilka dhirta oo waxa weeye deegaankii soomaaliyeed waa la dhameeyey khaasatan markaa deegaanadan in waxa weeye laga wacyigeliyo. waxa weeye waxaa ka mid ah in waxa weeye bilicda deegaanka oo kale hadday tahay nadaafadda hadday tahay waxa weeye waxyaabaha kale ee deegaankeena qurxinaya. waanu soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan ka macalimin ahaan ka iskuul ahaan intaba waa soo dhoweynaynaa iyaga oo ay hirgeliyeen tartankan ay iyagu mataqaanaa runtii ay daadihinayeen bilow ilaa dhammaystir aad bay u mahadsan yihiin. qodobka labaad waxaan rabaa inaan in yar insha allahu tacaala aanan ku dheeraanayn aan iskoolka ilays hoose dhexe wurwed aan in yar insha allahu taala kooban aan ka bixiyo. dugsiga ilays waxaa la furay 1-dii bishii 9-aad 2013-kii yaa la furay oo insha allahu tacaala uu hirgalay inaanu furo. waxaa lagu furay dugsigaas ilays 40 arday. markii aanu eegnay ama aanu aragnay baahida jirta oo ka jirta weliba xaafadaha waaberi oo iskoolka hadda uu ka howlgalo yaa markaa aanu isku daynay inaanu insha allahu tacaala iskoolka halkaas aanu ka furo. ururka han iyo higsi oo runtii sabab u ahaa maanta xafladdan dugsiga hoose dhexe ilays inay iyagu qabanqaabiyaan kartidooda aqoontooda iyo waxqabadkooda inay iyagu ku qalqaaliyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. runtii waa urur aad iyo aad u soo ifaya oo nuur wacan ka soo muuqdo oo waxqabad wacan ka soo muuqdo oo u baahan in garab iyo gaashaanba laysla dhinac taago. waxaad arkaysaan dee iminka ilays waxaad mooddaa ilayskii haddii ilaahay inala qabto inuu ilayskii diyaa ka muuqdo meesha ilays macnaheeda waad garanaysaan macnihii ilays inuu ka muuqdo iftiin inuu ka soo muuqdo halkan. waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon hadda labaad usoo jeedinayaa ardayda aqoonyahanada ah ee degmada reewdhuud ee tartankan soo qabanqaabisay iyo macalimiinta iskuulka hoose dhexe ee ilays. hadda labaad ayaan usoo jeedinayaa. intaa haddaan ka gudbo waxay la tahay dee waa la arkaa iskoolkan iyo horumarkiisa iyo waxa uu bulshada kusoo kordhiyey waa la arkaa waana la ogyahay. maamuluhu ka dhawaajiyey maantana wuxuu marayaa 142 arday waxaana ka howlgalay 6 macalin iyo maamulahoodii. idinkoo aan meel kale eegin oo aan waxa lagu barto eegin intaas keliya ayaa u baahan qiimayn ama evaluation waxa lagu yidhahda luqadaha qalaad. ilays in loo qabto tartankii loo qabto dhexdooda loo qabto wuxuu ahaa ka koobnaa ilaa fasalka koowaad fasalka koowaad laga bilaabo ilaa fasalka lixaad 6 fasal buu ahaa. saa daraaddeed 6daa fasal fasalba fasal baa lagu beegay. marka waalidiinta waxaan leeyahay hooyooyinka ugu hore hooyooyinka kadiro caruurta aad ugu dhuun doonan oo dee kale ogo guriga jooga inay caruurta aad ugu horhayaan oo macalinta la socosiyaan oo ilmahooda ay ogaadaan heerka waxbarashada ka taagan yahay. annaguna waxaan ballan qaadanaa haddaan ay macalimiinta dee kule macalinta ila joogtaa deeinaan xagga iyaga wixii ilahay naga garasiyo aan usoo dhiibna idaan nagula ilaalisaan.